dhibaatada ka barakacyaasha ah lama soo koobi karo oo waxay inteeda badan ka kooban tahay murugo iyo naxdin aad ka qaadeyso marka aad aragto muuqooda iyo sida ay tahay oogadooda diifta iyo durxumada ka muuqata awadeed waa xaalad masiibo ah oo ay hubaal tahay inuu ka gargaarayo ruux kasta oo diir naxay leh damiirkiisuna shaqaynayo jinsiyadiisu noocay doontaa ahaatee kasakow halista ay soo mareen ee ay kaga soo gudbeen gayigoodii iyo waddadii dheereed ee ay ku soo socdaaleen haddana waxay magansadeen cidla iyo meel maran markii in badan oo ka mid a ay lugtooda ku soo hakiyeen gobolka gadad deegaane ka tirsan meelahaasi goob ka mida waa meel u jirta in u dhowma ka yar hal kilomitir magaalada doolow ee xadka la wadaata ethoobiya halkaasi waa ay ku nool yihiin boqolaal qoos oo rafaadsan misena gaajo cudurro iyo hoyla'aan dhibaatooyin ay ugu daran yihiin ay meesha ku haystaan muuqooda iyo kan meesha ay degan yihiin waa sidaas aad u jeeddaan oo waxaa goobta dharaariya habeenba ka dhacaya dabeella xoog badan iyadoo ay u sii dheertay barakacyaasha qoraxda kuleelka badan ee maalintiioo idilku dul dhaceysa tiiyo ay jirto inay waxaasoo idil wehel u noqdeen gaajada haraadka cudurrada iyo hoyla'aanta dadkani haysata xanuunka xaaladani dhiigga ayay dhaqaajisay dad badan oo caalamka daafihiisa ku nool waxaana ugu mudan kuwa soomaalida ah iyo qaarka ay islaamka ku midaysan yihiin ee ku sugan waddamo kala duwan oo caalamka dushiisa ah jaaliyadda soomaalida ee qaaradda yurub ayaa ka mid ah dadka kaalinta ugu mugga weyn qaatay ee ilaa iyo hadda muujiyey heelanaan la taaban karo durbadiina waxay bilaabeen inay gacan siiyaan dhibanayaashan lacag laga soo ururiyey mujtamaca soomaaliyeed ee ku nool waddamada yurub ayaa lasoo gaarsiiyey dadkan dalka gudihiisa ku barakacay ee ku sugan degmada doolow ee gobolka gado waxaana lacagtaasi oo markii ay soomaaliya soo gaartay u beddeleen dadkii loo soo wakiishay raashin loo qeybiyey boqolaal qoos oo ku nool halkan kuwaasi oo runtii si ay farxadi ku jirto uga mahadiyey kaalmada ay ku intifaaceen bur bariis sokor iyo saliid oo ah cunnooyinka ay inta badan soomaalidu isticmaalaan ayay ahaayeen wixii la siiyey barakacyaasha waxaana fulinta arrinkaasi si hufan oo ahaa sidii la qorsheeyey uga gacan geystay wakiilka kaalmadan loo soo idmaday inuu gaarsiiyey barakacyaasha oo lagu magacaabo maxamed macalim ibraahim maxamed waxa uu tilmaamay in dhibta meesha taalla iyo kaalmada lasoo dhiibay aanay isu dhigmin uu waxaa badan buu yidhi xaaladda bini aadanimo ee ka taagan gayigan laakiin haddana waxa uu xusay in tilaabo mudan in lagu daydo ay hore u qaadeen jaaliyadda soomaalida yurub iyaguna deeqda loo soo wakiishay inay u qeybiyaan tabaalisanayaasha ay ugu wareejiyeen sidii loogu talagalay intaasi ayuu raaciyey inuu si weyn ugu mahadnaqayo ruuxa ay jaaliyaddu ka soo wakiilatay yurub ee lagu magacaabo sheekh iliyaas cali nuur kaasoo igu soo simo buu yidhi deeqdaas deetana aniga ii suuragelisay inaan waajibka iga guto oo aan annaga gacanteeda ka geysto in wax la tala barakacyaashan runtii waxaan odhan lahaa waxay soo sameen bilow fiican oo ummadoodii runtii dhibaataysan saaad u jeedaan oo anigu ana dhex taaganahay hadda ilaahay mahadiisi ilaah baan ugu mahadinayna wuxuu keeno dhibaatada waa iska weyn tahay ilaah baa deeqi kara insha allahu laakiin waad soo dadaasheen mahad baan idin jeedinayaa waa bilow dadka hadda intu kusugan waxay ku sugan yihiin doolow soomaali meel yidhaahdo waxayna ka kala yimaadeen runtii gobollo badan oo sida bay iyo gedo iyo aan iraahda iyo bakool dhammaan degmooyinkiisa ka kala yimaadeen alxamdulilaah dadka runtii maanta waxaad u moodaa aad bay u faraxsan yihiin jaaliyadaha dibadaha ku nool runtii cunto fiican bay maaragtay ay annagana ugu soo iibinay sida sokorta iyo bur iyo saliid iyo bariis baan ugu soo iibinay maasha allah dadka tirada haddaan wax siinay ma xisaamayaan dhowr qoys boqolaal qoys waaye qoyskiina waxaan siinay maasha allah shan kiilo bariisa iyo shan kiilo bura iyo laba kiilo iyo bar saliida iyo laba kiilo bar sokora maasha allah dhowr habeen bay ku qaada dhowr habeen bay maaragtay ay insha allahu ay ka dhiganayaan cashadoodii waana ku mahadsan tihiin arrintan waxaa idin sheegayaa kuma filna baahida waa iska weyn tahay hadda dhowr yar baan soo qaadanay oo meel ah meelaal boqolaal baa joogta meesha oo meel walba ay joogaan hataa runtii markaan intaa yarta aan bixinaynay hataa waa waxaan ku siganayba inay nagu soo xoomaan si kastaba ha aatee adig waan xalinay ilaahay mahadiisa ilaah baan u gacansiiyey laakiin waxaa idin sheegayaa dhabka inuu iska weyn yahay uu ballaaran yahay oo dhibaato ay jirto ay u baahan yihiin gacanta islaamka meel walba ay joogaan mar labaad baan haddana waxaa idinka madacelinayaa sida sharafta leh ummaddiina usoo caawiseen oo dhibaatada runtii ay ku habsatay oo abaar aan la arag ah dadka dhammaan jooga jaaliyadaha yurubta waan u mahadcelinayaa
مهد قال محانو علي هذا رنتي شيخ الياس علي النور نيكلي هذا أهيد وكيل كي هي مورقابي development organization شيخ الياس خير الله سيو أستقنا رنتي هول أذك بوصواق بتاي ومارتي ومدي سيو سوماليات إسلام كدي بدها جوغي بو معنى كتب برادجي ودين إسلام كوحاقوش أي سيد الزوغ كالميو سان دريميو أستقنا ومهسيي أما قانا هده أني أنا محمد علم بالي هذا مسؤوليتي وإذن كأسوء الرسان أن الله يحل ساري ومضى المساكين تأينا سوء قارسيو نيول بوحو كران كيسا أنا وحكا لما قمنا كان الله كان حوق ودهيد أقلي يقوح سوء قارسان إنا أنا نسي أمارة المدواع نما هو قارسينو وسين نظيفة وحلالة ورنتي ومضي وحي لو سوء قرامي ومساكين تها ولا الله ضد بدها الجالدها جور تكون ولا أسوء ديبين إنا أنا نسي الصح هو قارسينو إلهين أنه قربسيو وسنة وعيبين وأنا ما سنتين رنتي أرنتن أرن أهل لو فرحوا مدة الصوماليات يكون فرح دواية ميلوا البرجوك تان جدال كان مدل مده موجية هي ذاها وحل ليها ما أنت يد ووحي أسسوا أروريان إسلام كدو سوق السنة أو إلهي سنة أو أبارتن وكسارية وين سوق الجار كران مرك وما سنتين مروا البنو مدة إنسان ولصوا على أوجر جار شيخ الياس على نور نرنتي وحن أرنك الأصلين أجايب وياه وأنا ما سنتين هاي أنا ما أعرف توكل ما سنتين هاي هو شيء هذا أوسو غبتي رنتي هيد وكم جعبي هيد السنة أو مرجعي ديفولمنت اللي رهذو ما هن أرنتن مدة يرلو سو كوبي كرو وكم أنا شلي مركا محقيبيني إسلام بالكسوة قات ومركا أنا عن لميني هوشي وأنت جرت الله إلى هاي سو جالسي ومضي أنا ودي أقدر الله سو دي بلسي أفر بابورة سو استكتي أو أنت سو تردد صارن ضد معلوسان أباهن إيش هذا يذكرن وأسكسو دبر دعيان وان اغنهي الا ايو قبلة قدو ايو الا ايو بلد حاو ايو الا ايو ايشيه قدي باي ايو بكول ايو دادك ايو دما اينا دباتيسين هين انا وحن بلنقاضينا ميل الله ميل معلول ايكي جرتو هال ميل لا اينا نكوه كان ومد الصوماليات هاد ديك لقرتان اينا وحن سوى قارسيان انا اينا نقارسينا ان شاء الله وسيد الله وطلقلي وان مارتي الهي خير اوالكو هذا الجنة الله وبشاريو صدقات وحن سوى قاريو مد صدقاتنا ومارتي أجايب إلا هذا نيوال بويقانا وإسلاما أو دينة حقيقانا أننا حوقا نغان كنت وروعنا إذن كنا حوليهن وحالي لذا نيكو معيسو ومالو حكوما ماذا معناها نيكي قاران كاللوسو قادو حبيق وطريسا لكن نيكي لغا قادو حبيق مطرتو هذي تونقفو حساسو أرسو أو دين لسيو وحبيق ونقونيسا أسيع يالكي سيكون ولان كران رنتي وما سنتي نجاليدها دمان يوروب تكون ولان ميلي بلاي ما أرمايو يوروب دمان قويد بندهية الددال كودين رنتي والددال لغفاني كرو ومدينا وإذا كم هاد علنيسو وإنت واحد قرنيسو صومالي جوك تنا سودوك إذا كم هاد علنيسو وأنا مهسنتين مروا البنو حن لينا الددال كزم الله مدام موجية وحن مهد قارو علنا يعني يونسفر يونيفرس تي في ورنتي إذا قبل حال خق هذا نيسو ومد هذا أو لباتيسن أو مارتي أو عالم كأيو جودها أيو ملو البقى معناها تصالحان وتصيزو إذا هم هاد علنا يا مر لبعض إمرس الدحان وحن أمد علنا يا شيخ الياس على النور وأصلاً جهد البدن كبحنا يوم مدي سيد أجر جار لها هي DC أو مرجعي ديفولمنت دمان إيو أنتي لقبل هوشان أو سجر جاريدا إيو سكدبروت كذا وحكسوا قوانا دبده جو ونوم هذا علينا أنا جانا إلى هي مارت جراه نوش جو هوشة ونلاص عيد مذي رنتي هول أذك ونك استأن قمن كرين أو سومالد مانتا إسكدي بدن تاي وحول بالوم ولا يسنكرا إلى هنا ومعه أنا جانا وادلنا إن شاء الله هذا نوم سنتين dadka laga gargaaro ku dhawaada way ka haleen dareenkooda iyo sida ay ugu mahadinayaan gacanta Soomaalida Yurub ee soo gaartay oo waxiba qaar kood ku baroorteen duco iyo wanaag ay u hubeenayaan walaalahooda Soomaalida ee Yurub ku nool waxa xusid mudan in dadkan badankood ay ka soo carareen gobolada Bay iyo Bakool laakiin waxa ku jira qaar kale oo ina yareen oo ay kamid yihiin kuwa degana meelo kamid ah gobolkan gado oo ay abaartu ku dhufatay sida hooyadan oo tilmaamtay in iyada iyo caruurteeda ay soo qaateen safar dheer oo ay tilmaamtay inuu ahaa aqab ay ku soo martay dunida dusheeda kadib markii ay ka soo barakacday magaalada Baar Dheere ee gobolka Gado annaga waxaan ka soo baxnay Baar Dheere inta qolatan ashaan soo socday ciidan ku soo rufanay abaaro iyo maxayday dagaalo iyo burbur fana galay dadkanagu wax dhamaaday iyo wax ay gaashay la habtay noqdeen xoolahanagu way dhamaadeen wax aan haysanay malahan laba shanta ashaan oo kan baramay laadana gariyay halnay waxaan ka qabsanaynaa walaalahanagu wax noo soo dhigay ee
barakacyashan Soomaaliyeed ee dulqaadka badan oo ay abaartu soo salkacisay waxa marka laga soo tago inta ay indhaha ku qabtaan ee dhibaato iyo tacadiyo kala leh ay kaaga sheekeynayaan halista ay in ka mid ah u nafwaayeen qaarkoodna ay si dirqiye kaga soo samata baxeen taasoo ay qulubtu ku rugmanayso marka aad dhuuxdo ama aad karwaaqsato hooyo ka mid ah dhibanayaasha ayaa sheegtay in marka laga eego baaxadda baahida ay qabaan aanay noloshooda wax sidaas u weyn ka tarayn kaalmo mar qura la siiyo mahad allah leh laakiin waxaan u mahadnaqaynaa bay tiri soomaalida yurub ee ina soo caawintay meedironi baayan ku tabni arkay inii oo noo nolol helno uni ogaadan nolol niyadan ban awal kaleen fadaan kan hada ni fiin fadaan hob ana diir sida laga dheehanayo muqaalada indhihiina soo gaaraya tabalasanayaasha badankood waa haween iyo caruur dandaraysan waxaana qaar kamida sida aad adinkuba ka marqaatay ka xisaan yihiin dhallaan dusha lagu sido oo umidka ugu badan yahay dhowr bilood jir waxa xusud mudan in ilmahaasi ka mid yihiin qaar wadada ku soo dhashay oo haddana hooyadood oo umul ah intay laabta ku soo qaadatay la soo socdaashay muddo dheer ilaa ay ka timaado dowlow sida haweeneydan oo haysata canugaas dhalan maalmo yar dadka ay gargaareen soomaalida yurub waxaa ka mid ah kuwa qarka u saarnaa inay gaajo u dhintaan sida haweeneydan oo tilmaamtay inay ka soo wareegatay muddo maalmaha waxay carabka saaraan gaajis ku kordhamaadaan hadda oo kii dhahadan waa mukarsanay leedahay ereynaa muslimnaada qof saasa xaaladaan islaamna miga onay dhalina ma tolna ma waa na iska taraa qaraabna ma waa na iska taraa gal oo shi eedaan ka dhigtan dadkaas waxaan u geysay eedaan dhibaato isna dhalna noolay eedaan fadaan meedriyood mi baan ku fariyay ma ahayn wax lagu soo koobi kara halkan baaxadda dhibaatada dadkan haysata waxita waxa ku jira qaar qaba dhaawacyo dhanka maqaarka ah sida kuwa gubtay iyo in kale oo ay ka mid yihiin kuwa ay nabar ka soo baxeen maqaarka ama jirka hoostiisa guntii iyo gunaanadkii soomaalida ku waxyeelooda abaaraha dalka dhibaatada maanta ku haysata waddanka gudihiisa iyo xeryaha qaxootiga ee kenya iyo ethoobiya waxaa hubaal ah inay u baahan yihiin gargaar deg deg ah oo dheeraad ah oo aan ka soo daahin kuwa isu naxariista ayuu alla u naxariistaa